الله الرحمن الرحيم أنا قرت على ده محمد عبد الرحمن عيسى أنا من الجامعة شفاء أنا تقول وابري أقول إيش صميشة تقول وابري وابري عين على ارتشنا عين درس كاي يو ياك حصتا كل واحد حصتا كل واللي نوع يحيرنا واي أنت صدقني إن حلقة نسلف فضية واحد كورتين كل ثلاثين وابري محل بدي نحلق نسكو كين كاريرا شكي ستا والله واحد نسكو كين كنا قنتي هري يدرس كي حلاشة ساس أوي نسكو عبد فدينا واي حقا بريه إني محاكو نسكو درس كيني بطيها وبدي نحقا نسكو كورا هذا يعني سجر لو قولا نولي حيس لو قولا نولي حيسي waxaan noo dhexay guri la dhaho waxa isla adeerka qeyb la wanaaysay maxamed xasan leelo maaysu waxa ku dhaganaa guri kullo ay ashiro ka soo horjeeday final ka soo horjeeday qordooli halkan xasan wali halka allah la yar xamwaal ka baro inta ku dhintay xasan wali adagana kor abd kum ciisa adagana ee kum ciisa ka soo horjeeday oo shur oo shida xaq idii caasho amdi roobla iyo waa wada degan maab kuulu waa hadigana soo sheega runtiisu waa laba guri aanu dhexay saddex guri amal ree cashiro iyo maxal laha dugleelo ree ahmed boqordeeli iyo ilaa ku naxariisto intuu ku dhintay waa kaas mi waa anagana waa ayalkii dhalinyaradii isla korteeriyay dhalinyaradii waa kala tagan dadkii daruufaa kala geeyay nin walba meelu ku cararay meeshaas ka aaday laakiin waxaan qabiil isku ag joognay inin dariskayga xalaasha ka qaalisana qabiilka marka waxa marka aniga qabiil guri qabiil kuma soo kornani guri qabiyalinda ma kasoo bixin mafaad ma ba interest ma ba siibo qabiyaladii waxa jiray labadiina marka ila sheekaysataan oo halkan aad fadhiisaan macnaa idin sameeyneysa iga sheekey way wayo xusuus anagu dabgaa wadanno anagu xogaa soo qaagaarnay anagu hadda odayownay intii waas ka warhaynaa ragii dibadda jirayna kulli waa naga warhayaan saaxiibadiinnawalaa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 
ciyaar jiray waxaan bilaaw saaxiibkii ahaa waa badan asxaabta badan bi ahaayeen aan la soo dhaafay October oo rag badan aan kala maqan waa ma maadi magaalo ma la dhigi karaa ya ka taqaana marka niyo intaas naga maqan dadku waa kalbumeen dad xalaalo dirso oo fiican walaalaha ahayn kan gurigooda tii kan gurigeeyga maana gurigeeyga maana intaas leeyahay waaberi wada dheele abiga shalayma aadi intaas leeyahay waaberi heesi caan ka ah iyo xafad waaberi maxaa xusta wallahi qaybta ni kada gooni kale ah kabeebe dheel dhinac kale ah waaberi maxaa ku heesi jirteen wallahi waxaan ku heesi jir mana faniye ba ahayn be baski bruni iyo faniye qatar ku ahayn laakiin anaga waa dadku ugu caansanaa xafadina ciyaaraha dhalinyarada barashada yaa ka xusataan walaal ayaa raaxo waxa uu caansan xafada ragga la soo loo tilaga weynaa ciise huudey xasan guutaale abdullahi abow maxay tooyaye saacid 19 kan gaaray gurihiisa oo dhisan yihiin dad joogana ma laha dad kale aan degan oo aan aqoonin dad aan kuma shuwad dhalan wax ka jooga ma laha marka hadda mixiisay la qaxiisayn leen marka dadka la loo soo wada celiyo amni caam aan helo waa waxa waaberi waxa ku fiican tahay hal guri oo la kala haysta malaha ibi waaberi meesha kore dagaal sokay kama qayb gelin khayr allah si dhammaantood khayr allah si ciyaal waaberi ilbaxnimadiinii iyo waayarnimadiinii hadda waaberi waa dad kalaa degan leeyahay warar kugu dambaysa aniga maraan laabtay 2019 laabtay hooyadii waa yeelankii marka saas awgeeda u tagay marka hadduu ilaahay walaahi dadkii waayeelkii oo dadkii deriskayga xalaasha waa raadiyey maamooyinkii saddex laba kaarti odayaashii waa dhammaadeen marka fiiri meel la isku soo jeego ilaahow marka al iscafiya afiy msaamax waxaa kaloo sii salaamay roobir haddaan la ilaabay cali roobl ninkaan uu yaqaanaa walaalkii cali roobl waa salaamayna cali roobl nuur inta kale oo waaberi hal jir waa salaamayna wixii qurbaha jir waa salaamayna waa mahadsantahay walaalkiis Hanoolaato.